السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصحاب تاكو هرم برتي ذا يوتيوب كا بي تي كونستركشن جنرال وايدين سلامي سودو هذا وحاتكو سودو اتين بي تي كونستركشن وحربا مانتينا بلاونا كورس دي اوسبيت او بروجرام كسكيجب مانتو حان قادن انا لسان ون iyo balan waan waxaan isan gareynaynaa balankeena aan tuudigiisa marka la socod wanaagsan haddii aad janaal kuusata subscribe saar haddii aad tor u saartayna asxaabtaada la wadaag si ay ayagana ugu faa'idaystaan wixii oo aad fahm weysan qaybta commentiga noogu soo qor si aan wax ugu soo bedelno haddii aad ka hesheen ama videoga haddii aan wax cilad aa ku aragteen qaybta commentiga noola wadaaga si aan waxa ugu soo bedelno marka la socod wanaagsan insha allah programkeena bilaabaynaa programkeenu waxa uu ahaa programka skejab marka videogan videogii ka horeeyey waxaan idinku sharxay qaabkii loo soo degsan lahay qaabkii loogu shuban lahay waxaa idin tusiyay website laga helayo qaabkii video yar oo ku saabsan sidii loogu shuban lahay programka sayla tahay inta badan ardaydu waa kusoo shubteen inta dhimanna iyaga insha allah iyagana way kusoo shuban doonaan marka waxaan bilaabaynaa hadda video keeni ama lesson one okay aan isla socono marka kow programkaaga soo kee sketch click kadib waa wareegsanaa waa soo kee doonaa marka sugaynaa toko soo kacay sugina wali shaqadii soo wataa okay program screen jab marko waa soo kacay badii oo ku kara gareysa yahay soo kacay doona qaabkan waa kana qaabkan uu soo kacay doona designadan hore hoos aa ujeedid open file meeshay ku qoranta wax ku hooseeya waa kuwii hore aa u isticmaalay waaye anaa hore u isticmaalay kuwan marka waxaan rabaa marka hadii inaan naqshad cusub aan ku sameyno iyadoo dadkiina loo sharxayo okay maxaan bilaabaynaa marka qaybtan kore markii oo failkan ku soo furmo waxaa qaybtan kore waxaa lagugu sharxaa waxa uu yahay material cabirka aa isticmaalaysid every program wuxuu leeyahay cabir la isticmaalo ama measurement la isticmaalo hadda marka adi measurementiga aa isticmaalaysid waa adaa og laakiin ani ahaan ama soomaalida inta badan waxay isticmaalaan mitr iyo mililitr isticmaalaan marka waxaa isticmaalaynaa mitr isticmaalaynaa okay waxaa dooranaynaa symbol qaybtan symbol mitr ay ku qoran tahay kadib shaqadii koobidabaana wuu soo kacaa marka intuu kasoo kacaa iska sug kadib waxau kuu keenaa qaybtii oo wax ku darow garayn laheyd ama waa ku shaqayn laheyd oo kuu keenaa qaybtaas marku kuu keeno waxaa bilaabanaya marka shaqadaada bilaabanaya okay programka skejab markaa soo kaysad waxa uu soo kacaa qaabkan uu soo kacaa qofkan haddan taagan waa wuxuu kuu sheegaya locationki iyo waxaas mar walbana waa ku imaan doona mar walbana niyu aa soo dhacdo qofkaana ku imaan kuin doona marka iska dalide waa doorane kadib dalid kaybood kaaga taabanay uu ka waa baxay hada marka hadda wuxuu leeyahay ilaa iyo coordinate uu leeyahay hadda xyz marka waxaa jirto qayb aan wax lagu sawirin iyo qayb wax lagu sawiraa jirto hadda qaybtan markuu kuu yahay waxaa tagtaa qaybtan ay sectionkan inta ku qoran sectionkana ujeediinaa tagay haddaa weysidna waxaa lagu soo darsadaa qaybtan haddaa weysid kasoo qaad waa weysay waxaa leedahay qaybtan view tag toolbar waa kuwan haddaani waxaa iska bixi rabaa qaybtaas oo haddaa aad intusinaya view waatana view markaa bixiyo waa meesha kuma jirto marka markaa bixiyo meeshii waa ka tag marka intaa loogu soo darsadaa hadda viewgan muhiim waaye in lagu shaqeeya rabaa saa lagu shaqeynaa inta badan marka sidoo kale waxaa waaye measurementigana waa lagu shaqeeyaasin wixii cabirkii asaaro laheyd aan rabaa kan waxa uu kugu turjumaa qaybtan hoose waxau kugu turjumaa sidoo kale meeshaan constructionka ay ku qoran tahay iyadana
عبرتان قيبتان عبرتان اي كوكو ترجمان عبرتان مركا متر اسهاري سيد ايو برا متر كي ايو برا تركتر ايو مركا شي غوري ترتب ايريد مركا شي ايريد اسا عبورت ايريد وكو شيغا وحاسن انتي بقري مركا اوكي انت اسمر كان كنت ابنو وحاجر تو ايري وحلو سبر ايري ان وحلو سبرين مركي لدو بروبرام كان ايري وحلو سبر وحيتا هرطة انت اذن سوكر انو حاكو اغان كرتا اما وحا واجب اينا سوى مرتد سكشن اذان سكشن اذان وحاكو قرن ISO ملو اي قرن تاي سكشن كوات سكشن كلوات وحاكو قرن تاي توب سكشن تجاهات وحاكو قرن تاي فرنتيغي رايت كي iyo waxa ku qoran back iyo waxa la leftigi marka waxa waxa lagu sawiray top ku waay guriga korra laga fiiriyay mar walba markii oo naqshada la sameeynaayo laakiin markii naqshada la sameeyo kadib 3D markii loo bedelay waxa la sameeynaa waa in la warwareeyo jeel raba labadan shay la isticmaalo marka aasti top kan iyo ice kan okay marka waxa leedan kan hadda waxa lagu soo gaabiyay hadda waxa ku qoran ice ku qoran ayskan waxaa lagu soo gaabay isomat asymmetric waxaa lagu soo gaabay asymmetric inuu yahay shay waxaa lagu soo gaabay okay intaas markaa ku gudubna waxaan taabanaynaa sectionka waxa lagu sawiraayo mar walba 2D markaa sawiraysid programka sketch markaa joogtid waxaa leedahay top view aad tagay top view markaa tagtid afar qayb oo ku soo gaabayso afar qayb markay ku soo baxdo qaybtan leenkan aad u jeedid waa qayb triangle-kan triangle-ka qaybtan waa aan calaamaday qaybtan waa qaybku qaybtan waa qaybta labaad qaybta waa qayb saddexaad qaybtanu daraasad qaybtan waa qaybta saddexaad qaybtan waa qaybta afraad intaas marabna marka inaan shaqadeynay aan ku qabano waxaa rabnaa hal qayb ka mid a inaan shaqadeyna ku qabanaa rabnaa shaqada qaybta lagu qabanaa waa qaybtan keliya qaybtan keliya shaqada lagu qabanaa waxaa inta ku sawiratid si hadhow ay kugu fudaato inaad 3D-gaaga shaqadaada ku qabsatid qaybtaana ku sawirinay marka okay waxaa rabaa marka inaa wixii hadda kuwaan qashinkan iska dayayd oo aan samaystay markaa doonto waxaan leeyahay in dareer waad galeeday hadda okay waxaa rabaa marka inaa qaybtan waa ku sawiro qaybtaana wax lagu sawiraa wax walba qaybtaana ku sawirinay programka markaa joogtid waxaa sawirinaynaa hadda hal qol oo aan sawirinaynaa waxaa rabnaa qolkeen inuu noo noqdo 2 iyo 3 ama waxaan sorry 4 5 ka dhiganaynaa siyaan iskala fahanno okay rectangle-kan waa soo qaadan kartaa sidoo kale waxaa sameyn kartaa saddex shay ama saddex wadaa loo sawiraa qolka kow waxaa soo qaadan kartaa inaa shape-kan aa soo qaadata rectangle-ka aa inta ku jiidid aa dhahdid meeqaa aa ka dhigaa gurigay waxaa ka dhigaa leedahay 5 waxaa leedahay 4 kadib inta waa kana hadda waa kuu soo baxay kadib ila soo egeystay alehe kadib waa kan hadda qeybta rectangle-kana seena u sawiray kow aan ka gudbo mar labaad control z aan ka laabto okay frontigii tag okay mar kale waxaa sameyn karaa 45 kiisa u dhigi karaa qeybtan oo mashurmentiya soo qaadanaa qeybtana kurfana kora oo jiida meeqana 5 meter inter kanna soo qabanaa hadan mar labaad ala kana soo qabanaa asina 4 meter kadib waxaa sameynaa marka rectangle ay sameyso oo jiida rectangle-ki soo qaadana waa ku jiida marka hal mar hakana asna way sameysmay wadada saddexaad control z wadada saddexaad iyadana waxay tahay inaas naro leen soo qaado leen soo qaado qaybtan gali meeqa meeqaarba qaybtan waxaa u rabaa 5 meter 5 tii inaa geliyo qaybtaana soo qaada 4 meter kadib hoosaa kusoo xiraa kadib axiska geedaana ku xiraa waa hakana marka labadan shay saddexaad saddexaadan shay loo sawiri karaa balaankiya okay hadda tan aan qaadano marka qaybtan aan qaadano qolkeena halkiis wuxuu yahay 5 meter dhinaca kalena 4 meter uu yahay waxaan sameynaynaa marka in offside-kii oo derbiga bulkeetkii galaa inaan sameyno waxaa leedahay iyadana sidii hadda amal waaye inaan dhahdid kan soo qaado pointing meeqo ku noqonaa derbiga pointing 2 gaagali center kan soo qaado pointing 2 intaasoo waddo uu leeyahay loo samayn karo markaadii waddadii ku fududaa qaadanay kana dooranay pointy 2 kadib rectangle-ka soo qaado qabso ku xiro hadda maxaa ujeedaa marka qolaa ujeedaa oo
samaysan. Lemonkan ku soo raahin waxaad tagtaa idid dadad gaadda inisle, marka waa iska tirtirtay, waa kuwaanaad qolkaysaana u samaysay. Sidoo kale waxaa rabtaa markii inaad dhahdid meeshii daaqada intee laga dhigaa meeshii oo kii daaqada meel laga dhigaa inaad sheegtid. Sidoo kale ilbaabkii meesha uu noqonaya inaad sheegtid. Ilbaabku waxaa rabaa inaad ka dhigo intana laba daaqad aan ka kala dhigo. Okay, ilbaabku waxaa rabaa ilbaabku intoo laabma inaad ka dhigo 0.4. Kadib waxaa ka dhigaa markii ilbaabkaygaa ku xigaayo, ilbaabka meeqaa ka dhigan inaa hal mitir maya, hal mitir iyo 4 ka dhigo. Okay, qaybtan waxaa rabaa marka waa iska xiraa, marka rectangle aan qaadana waa xiraa marka saana u xiray. Kadib waxaa rabaa inaan intana laba daaqad oo isku mid ah ka dhigo. Waxaa soo qaadanaa kii leenkaana soo qaadanaa. Maanta mar rabo tiro inaa gadiyo, waxaa tagaa mid pointiga, waa kanaa mid point waa joogaa. Kadib waxaa leeyahay marka mid pointiga marka gadiyo, waxaa sameynaa marka daaqadeedii meeqaa kara waa inay noqoto hal mitir iyo 20 kara, waa 0.6 waxa kan hantu maxaa u dhahaa 0.6. kadib okay aa leeyahay. Kadib waa xiraa meesha intii daaqada ahayd, waa iska xiraa marka. Okay, intii waa sameeyey hadda waxaa rabaa mar labaad kii iga daleed, waa kana hadda ilbaabkii waa kana lagu soo gali lahaa qaybtan. Ani waxaa rabaa qolka qol fadhi inaa ka dhigaa rabaa marka, waa arki doonaa bilaha uu ka dhammaanaya samayn doonaa insha allah qolkan. Marka kan markaas aan u sameeyey waxaa bilaabay marka horta cabir iska saaro, waa kana cabir waan tegi dimensionka qaybtan, waa doorne waa kana 4 mitir qaybtan uu yahay, saan meeqa uu yahay, saan meeqa uu yahay 5 mitir. Sidoo kale daaqada meeqay ii tahay 1.20, ilbaabkayga meeqa uu yahay 1.40, daaqadan kale waxay tahay waagu jeedaa. Okay, daaqadan ilbaabka meeqa isku jiraan aan fiirin, daaqadan ilbaabka inta isku jiraan. Okay, cabirka daaqada iyo ilbaabka inta isku jiraanna waa saarana iyadana waa tana. Okay, qaybtan iga dhanba 1.2 isku jiraan marka. Okay, hadda ilbaabka kii waan sameysanay, waxaa rabnaa marka inaan 3D intaanan u gudbin, waxaa ku wanaagsan inaad kan koobiyeysato oo laba xabo mise xabo ka dhigatid. Sidoo kale waxaa u baahnaan kartaa wax loogu faa'iidaysanayo oo ii sheego qaybtan. Haddii marka aad koobiyeysatid, waxaa u faa'iidaysan kartaa inaad markii oo foundationkii aad sameynaysid in cabir kale aa qaadan kii la aa qaadatid. Sidoo kale in meenaha qaybtii kore markaad sameynaysid, ceilingka markaad sameynaysid, inaad qaybtan aa ku sameysid, intaasaa lagu faa'iidaystaa marka. Okay, koobi markaa rabto sheegaa dhan aan doorane, kadib control aa qabane, waatana control aa waxaa move isku bedelay marka, adoo hadda moveka qabo, kadib waa kana waa wadataa, kadib intaa dhiganaya marka. Okay, ujeedaad kanaa ku shaqeyn doona, kan uu noqon doonaa, kaasna cabirkeena ku saxan doonaa marka. Okay, waxaan iska daleedaynaa hadda kan, waxaan iska daleedaynaa cabiradii akwaan marka, saanaa loo daleedaa cabirka. Markaas aan daleedid meeshaana waxaa rabaa inay ilbaabka inay tahay inaa ka muujiya rabaa, soo qaadanaa kanaa soo qaadanaa, waxaa leeyahay ilbaabka inta u bih. Kadib sidii hore camal sir kala soo qaadanay, sidii autocadka loo isticmaali jiray, qaybtaa soo qabo inta ku xiro, mar labaad inta qabo inta ku xiro. Kadib leenaa soo qaadanay, waxaa leedahay qaybtaan qabo qaybtaan ku xiro, kanna qabo qaybtaan ku xiro. Kadib wixii leen ku soo raacdhan iska bih. Daleed markaa sameynaysa waxaa soo qaadanay qaybtan erays ku qoran, kadib daleediida ku sameynaya marka, meel walba dhagkaas inay click one time waa hal mar hadaa click siisid jeego oo baxaa ku meesto. Okay, saan waa marka, saan waa baa u jeeda ilbaabka. Okay, daaqadaada 2D ahaan loo markaa iyada, 3D ahaan la loo markaa bis. Okay, saan aan marka waa kana video hadda waa kana 2D-giis waa diyaarinay, cabiradiis hadda noo soo celi, cabirkiisa noo soo celi guriga, waa kana marka. Okay, lesson 1 waxaan ku diyaarinay qol oo cabirkiisu uu yahay 5 to 4 ama 5 mitir dhinac uu yahay, dhinaca kalena 4 uu yahay aan sameynay. Sidoo kale intaanan ka bixin waxaa rabaa markii eeriyadiisa, waxaa rabtaa hadda eeriya labadan inaad isku dhufatid,
waxay ku soo baxay iridan ku noqonayso iyadoo laga jaray kan point point two ga laga jaray iridan dhexda ku sheegayso. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa kan cabir saaro cabirka gudaha, kanna cabirka gudaha saaro meeqa haystaa. Labadan oo isku dhuftay waa iridan marka guud, adoo iridan taas saaray maxaa rabtaa marka iridan ay soo ogaaw inaad dhaarin eriyada markuu kusoo ogaana iyadana hal mid oo kugu soo ogaana waa kana mujida hal mar hal wan kili oo kugu keena bas wan kili oo kugu keena eri marka calculatorka marka aad arno taleefankaaga kadib aad arab okay meeqa haysanaa 3.8. Okay, erid marka calculation gareynayna waxaa sameynaynaa marka adaa isku dhufanayo cabir khaldan uu kuu keeni karaa. Marka adi waxaa la rabaa inaad adiga gashatay taarikh cabirkaaga, hadda cabirkaana si waa noo xisaabi doonaa, laakiin anaga ma rabno inaan anaga xisaabo sanaa rabnaa. Waxaa sameynaya marka 3.6 oo aad rabtay, hadaa rabta taleefanka uu ku xisaabso, hadaa rabta certificate gasho, hadaa rabtana certificate oo laptop gasho, 3.6 times 4.6 waxaa waaye 15.6 waaye. Marka waa kanaa kan fiirino calculatorka marka adi waa kanaa waa soo qaadanay taxi darawgaaga waxaa rabtaa qoray marka ay tiradaada aad qornaa marka qoro hadaa rabtan magaca ku qor, hadaa rabtan eri ku qor. Waxaa ku qornayna marka adana eriya muhiimadeenna manoo waxaa qornayna marka 15.6 meter meter square waatana marka mujeeda 15.6 meter square waa magaca kan kor waagay kartaa hadda laakiin saan ma aha. Okay, videogan waa diyaarinay qaybta 2D-ga ka diyaarinay. Marka videogan video xigantan ka gaari doono waxaan idin kaga tagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.